عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلامة يا دمان كسوق على ياشا وجوه الرجيو توقع مجال هذا أحمد بره يكو حيجين كيسة بهذا صحافة حافة دارن أنت كتمت يو قبل هذا كسوق أوركا والنوبل مشروع عن بيها أيام ساكن سوون مت فرتان كيسة and اسمها اسمها الكاسة الأركيسة ولي وانو قبيو وحبذا أنت يكسوس عن دمانين مشروع عص وحن ما قد قد إلهي بهرت إسكله وحن ما هذا وعلنا إياه مشروع قرار اللي إياه سامكر جرماني أنا وجرمان استيت لما حريرين وحن لا حرير وحكي سلمي وحو سامكر جرماني ومحمد عبد الرحمن وها هرمودك ما هذا بالله بان وعلنا إياه وحن لقفتين إنك سو إن ألكا وزلقلنا أنا جي يجا قبلها قول له قال ألكا يجا قطعي قلت هان عشان قنيك wixii kor saaran arkaysan oo dhan ama bamka ahaado ama haanta ahaato ama solarka ahaado intaba waxa noo keenay samkeer Germany marka mahad ballaaran baan u celinayaa waxaan rajaynayaa xaafadan oo aad ugu dhiba biyaha inay aad uga faa'iideystaan isbitaalka hawshiisana waagi uu noo dhamaado insha Allah oo la furayo ayaan hawshiisa asaga ka wada hadli doonaa hadii aan leedno haatana waa idin wada baxsan waa idin wada salaamayaa هذا ما هتنتين كسوق قريب كل كأنك لا سوق قريب كشين مركان إن شاء الله ووريجني يا and أنا جو وكيل كأحد سمكر جرماني وجوجا وجوجا سوماليا and هيدا تناوصل لجد ويه جرمال كا وح أنو دافورناي دافورينا أنو and مشروع عن وتفو all and مشروع كان أو ككوبنا and عيل بيود and بغل متر وريك أه iyo solar kc en sidoo kale iyo en eelka oo loogu talagalay banaanka inuu dadka xaafada biyaha uu ku siiyo en waxaana ka qayb qaadanaya state-ka Jarmalka ee Baden en Baden en Württemberg iyo hay'adda en SEZ en sidoo kale iyo Somali Women and Child Relief Organization oo urka hooyada ahaa iyo hay'adda Samker Germany en iyadoo qorshaha ceelbiyoodku ay ka faa'iideysanayaan en isbitaalka Golnugaal ee hooyada iyo dhalaanka iyo dadka xaafada ah en sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha en golaha deegaanka ahna duqa degmada en Ahmed en Muuse Ahmed Saciid Muuse een Ahmed Barre iyo Maxamed Xamari gudoomiye ku xigeenkiisa een ururka een gacanta ku haya oo haweenka oo maamulsiraadka joogto een ayaan Maxamuud Sheekh Xamid iyo xubnaha kale dhamaan waxaan aad ugu mahadcelinayaa qaabka ay noogala soo qayb galeen daahfurka een mashruuca kan Water for All iyo iyo solarkiisi iyo nidaamkiisi kale oo u dhameystiran sidoo kale waxaan ka qayb qaadan doonaa hadii rabbi raali ka noqdo een oo gacanta aan ku hayna oo on the process wali in aanu fulinayno solarkii ahaa powerka electricity-ga oo isbitaalka solarkani waa solar pump oo isagu biyuhu wuxuu siinayaa haanta si ay awood ay ugu helaan solarkan kalena wuxuu ka qayb qaadanayaa powerka aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan xubnaha ka soo qayb galay consulka ka socda maayarka iyo ku xigeenkiisa iyo guddiga kalaba iyo dhammaan xaafadda gudoomiye ku xigeenka xaafadda bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah mahad oo dhan ilaah baa iska leh intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa hay'adda Somcare oo maanta mashruucan qaybta ay ka qaadatay aan halkan ku daahfurayno iyo gabdhaha Golnugaal oo isbitaalkan isu xilqaamay meeshaan oo cidla maantana aynu jeedneynayno isbuu weyn oo dhameysa oo qalabaysan inuu dhex taaganahay waxaan kaloo salaamayaa gudoomiye ku xigeenka waxaan salaamayaa xaafadda waxaan salaamayaa saxaafadda iyo intayna maqlayso intaa kadib Somcare ma aha wixii koowaad ay ka fuliso waddanka hadda ka hor mashruucaad u weyn oo dadka faruuran lagu talayay ayay qayb weyn ka qaadatay dad badan oo faruuran 104 qof ay ka faa'iideysteen runtiina wuxuu ahaa mashruuc isbitaalkana wax badan taray oo qalab badan loogu hagaajiyey dad badan oo dhibaataysanaa dhibti laga qaaday maantana waxaynu joognaa ceelkii loo dhisay isbitaalkan
hooyada iyo dhallaanka inay qaybtoodii ka qaateen oo soolarkii iyo bamkii iyo haantii iyo islamarkaasna hadda ay sii ballanqaadayaan isbitaalka oo dhan inay awooddiisa koronto ee dhinaca soolarka ay qaadi doonaan. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Guddoomiye maxamed cabdiraxmaan, xubnaha la shaqeeya, maxamed oo halkan wakiil uga ah, waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Waxaan u baahannahay dalka oo dhan dadka jooga inay iska canqabtaan, meel walba ha joogeen, dadka kale oo hadda ama jarmalka ha joogeen ama meelo kale ha joogeenna, waxaan ka codsanaynaa waxa laalay qof walba wuxuu qaban karo dalka u qaban karo inuu u qabto. Idinkana waa idinka mahadcelinaynaa, waana idinku faanaynaa, aad baanuna abaal idinkaga haynaa. Waxaan kaloo aada ugu maaragtay hambalyaynayaa maama siraad oo meeshaan oo cidla ah iyada iyo gabdhaha golnugaal go-aan ku gaareen inay isbitaal hooyada dhallaanka ka dhisaan, maantana uu gabagabo marayo. Iyagana waxaan leeyahay ilaahay ajar iyo khayraad idinka siiyo. Wax kaloo badan oo ay qabteenna way jiraan, ama isbitaalka weyn ha ka qabteen ama magaalada ha ka qabteen. Waxaan leenahay xoogga iyo maaragtay tabarta iyo waxaad haysataanba allah idin barakeeyo, wixii aad qabanaysaan allah idin hagaajiyo. Intaasi waa waxa weeye waa labadaas qolo hawshooda. Dadka Garowe degan iyo dadka u dhashay laakiin meel kale degan, waxaan ku boorinaynaa in iskaashi iyo qof walba inuu dadaalka meeshaasi ka qabto in dalkeennu ka horumari karayo. Saasaa lagu horumari karaya. Waxaa laga yaabaa wax yar oo aan qofna waxba u ahayn oo la yar isaga ama aan waxba tari karin hadduu hadda uun ama koob shaaha ku cabi lahaa ama marku qadayn lahaa inay dad dhan badbaadiyaan. Marka waxaan rabnaa qof walba inta awooddiisa inuu geliyo dalka, waxaa la alay wixii dhaqaale u haysto wax ka bixiyo, xooluhu bixinta kuma nusqaamaan iyo sadaqada iyo meel wanaagsan lagu bixiyo. Waxay ku nusqaamaan oo ku baaba'aan in wixii xun lagu bixiyo iyaday ku baaba'aan. Marka wixiina wax kala baxa dalka wax geliya, wadankan horumarino, aan isu tagno. Intii aynu hay-ado baryi lahayn, waxaa hadda tusaale cadidina halkan inay ku dhisan tahay iskutashi lagu dhammaystiray oo ay sameeyeen gabdhaha golnugaal. Waxaa laga yaabaa tiradood inay 15-15 ka badnayn inta hadda hawshaas xil qaatay. Waxaan moodi lahayd haddaynu 100 noocaas oo kale magaalada u samaysan lahayn tiim, oo tiim walba wax danta guuda isu xilqaami lahaa. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada in ay dantooda iyagu qabsadaan, shisheeyeen ayay waxba ka sugin. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.